een reeber baran waxa la yahay war akhriska kul murqmaalka idin ku badane wax akhriska badiya wax akhriska badiya wax akhriya oo intaad murqa ka shaqeeyaan in leeg maskaxda ka shaqeeya reeber barana een wadadka wanaagsan wax la yiraahdo reeber bara tikad duunbay galaan baa la yiraahdaa sida wax la akhriyo ma yaqaaniin arintii halka ahayd caawanaaga oranayna buugti waa la iibsadayo reer berbera de waxbay akhriyaan aan u gartiisa waan u qaadayaayo badanaa de buugta aynu dadkan wax ka qornaa oo waa dadkeena dhintay soomaalidu waxa la yiraahdaa asoog marka qofku markuu dhinto bayna xasanaan yiraahdaa new hebel wallahi fariid buu u qalmaa in buug laga qoro in aan saaxiibannahay bay ku dhacday qolyaha qoraayada iyo qolyaha abwaanada wiliga arkimay sid qoraa ama abwaan kula qisadaas aanay ugu dhacday abwaan baad kuna saheesta ma laa sameeyay ha laakiin aniga uguma dhicin qoraayaduna waa sidaas si la mido een wuxuu xambaarsan yahay buugga baadi goobkii mantaanti jacaylka een runtii waa qiso een qisooyinka marka buug laga qorayo qisadu waxba xambaarsan tahay een inaan aan asxaabna hayba qisada iiga sheekeyay markuu iiga sheekeyay anna waxaan ku daray een in mala awala oo waxa jirta een qoraaga marka aad qofka qoraaga ama qofka hal abuurka abwaanko kala ama qoraaga qisada qisada uga sheekeynaysa uni saa ugu dhacday ka waran een qofki hal abuurka aha wuxuu ku daraya in realitygiya iyo in mala awala marka sida dirtay qofka qoraaga ina marka looga sheekeyo qisada qisadiyo runa in runa oo qofkan ku dhacday iyo qisadii oo qayb mala awala labadiiba isku daraya marka qisadu sabtaas ay ka koobantahay in mala awala iyo in qisad dhaba ayay ka koobantahay in aan saaxiibannahay bay ku dhacday qolyaha qoraayada iyo qolyaha abwaanada wiliga arkimay sid qoraa ama abwaan kula qisadaas aanay ugu dhacday abwaan baad kuna saheesta ma laa sameeyay ha laakiin aniga uguma dhicin qoraayaduna waa sidaas si la mido hees buug kasta oo jacayl ka waramayuu qoro weliga ka waran maayaana igu dhacda marka taada nagu dulqaataan lahay qisadu waxay xambaarsan tahay qofka nolosha in loo halgamo nolosha in loo halgamo dhibaatooyinka nolosha inaad u dulqaadatid daacadnimada naxariista waxyaabo badan bay xambaarsan tahay marka inantii la baadi goobayana waa la helay inankii inantiina hadeer waa isqabaano waxay degan yihiin jigjiga laba ciyaalay leeyihiin inan iyo inan ilaahay isu barakeeyaan leeyahay anigana bal haygu soo duceeyaan mid oo dee dad badan baa jira oo wax qori jiray intaasoo dhan qoraayo badan baa jiray oo dee af soomaaliga hadday noqoto usoo hagar baxay laakiin waxaan odhan karaa maanta halkay soomaalidu ah akhriska iyo qoraalka ka taagan tahay hore ugamay gaarin haddaynu ku noqono wax kale iska daayay 2015-kii haddaynu ku noqono iyo maanta halkan taaganahay dee laba waxo lasbarbar dhigi karayo maaha 2015-kii bandhigyada Soomaaliland laga qabto hal bandhig kaliya jiro oo Hargeysa Book Fair buu ahaa meelaha buugistoorada lagu kaydiyana dee hal meel baan filayaa inay ahayd haddaanay lababa ahayn maantana waad ogtoo gobol kasta oo Soomaaliland ka mid ah bandhig baa ka dhacaya qoraayo yeelatay magaalo kasta oo reer Soomaaliland ay joogaan ama Soomaalidu ay joogtana meel buug istoora ama buug shooba baa taalo buugtii laga iibsanayaa sida buugga Hadraawi waa buuggii ugu iibsiga badnaa inta buugta Soomaalida 10,000 baa laga soo daabacay 10,000 way dhamaadeen halka waxaad ka garan kartaa in akhriskeena iyo qoraalkeenu labaduba ay kobcayaan sidoo kale waxaa barbar socda turjumaada waa heer la gaaro oo waqtiyadii hore waxaad ogtay inaan laba arki jirin cid buug soo turjuntay laakiin dadkii markii qoraalkii la qabsadeen oo qofkii buuggii af soomaaliga ku qornaa uu akhriyo ku celceliyo akhriyo waxay u saamaxaysaa inuu bal afafkii kalena soo eego siraada bal kan carabida ku qoran iyo kan ingiliishka ku qoranba labadiiba soo tijaabi labadii markuu soo tijaabiyo akhriyana waxay noqonaysaa inuu ku fikiro iraado war
قرال كان ده بوك نسيت أقول قروح ده بدل كور هذا الأفكار جي عدد كي جيله وده أكتيد مركا تحسنوا فائدة تحسنوا فائدة ده كعام بهدر صعدة ترجمة هذا يوم ميت قرال لا بد مركا إن ولي بالشخصيات كا شخصيات كنا هلك أحمد كرام الله قبى ويبي بدن تاي عاد بينه ودي بدن تاي والله قف بنتي مركا وحلاجه قريو عاد بودي بدن تاي ولي بقول يا هن استنم تانا dibaato badan baad kala kulmaysa haddii buug baan gacanta ku hayaa oo dimi jaahido dhintay een kun iyo bishii 12aad fariilatinkii 1999kii een waxa la isugu yimi ciidan kasto horto SNM oo guuta kasto wax laga soo qaaday een kooxba laga soo qaaday kooxda laga soo qaaday waxa la isugu keenay een daba bahal een dhamaantoodna waxa la doonayay in dalka la galo een marka waxa dhacay khilaaf xagga saraakiisha ba dhacay oo SNM-ta waxa la isku khilaafay halkii la weerari lahaa ee dalka laga qabsan lahaa ee qol waxa soo jeedisay aanu burco weerarno qol kale waxa soo jeedisay aanu barbaro weerarno qol kale waxa soo jeedisay aanu hargeysa weerarno marka hoggaanka SNM waxa loo doortay Cabdiraxmaan Tuur Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu doortay taliye iyo taliye ku xigeen iyo Abaan Duule een taliya ciidanka wuxuu magacaabay Carab Ducaale een taliya ku xigeenkana wuxuu magacaabay Cabdullaahi Darawal halka uu Abaan Duulaha u magacaabay Ibraahim Dhagaweyne saddexdan nin oo saddex nin oo de waay arag in badan ku soo jiray waxa dhacday khilaafkii saraakiish markuu batay iyagii baa go'aan qaatay siiba Carab Ducaale ayaa leeyahay wuxuu dhawaanay midpointiga ugu weyn aynu weerari karnaa waa berbera taa sabab baa lagu yiri ila magaalooyin kale berbera maxay kaga duwan tahay marka berbera waxa ku soo degi jirtay diyaaradaha ka imaada xamar iyo kuwa garowa ka imaada saanada military keen jiray ciidanka sidoo kale waa isku xirka bari iyo galbeed marka wuxuu yiri hadeenu berbera qabsano de galbeedna ciidayno dhaafimayso halkii aan naga buudi fadhina ciidanka xagga bariguna markay deesaanadii galbeedka waayaan deeyaguna xaalkooda ma fiicnaanayo marka waxa uu xiriir aanu berbera weerarno berbera markay gacanta ku dhigno wadanka waynu qabsanayna oo markay anagu berbera weerarno kadib burcana weerara hargeysana weerara saana berbera ugu soo gurman sidii baa dhacday berbera la weeraray berbera markii la weeraray waxa joogay buuda ugu weyn ciidankuna waxa joogtay berbera oo Cabdicasiis تلي عبد عزيز بتشوقي بربرة لأن دور عشاء دجال كده عي والد شوي والوجو نقضي والد شوي والوجو نقضي بربرة مركي أي دور عشاء دجال كسر عنيا بابر عنا دجال كلو قاي هرجي سنة لو قاي دينا مركي عيدن كي سومالي أي دي سدح مقالوا وين ودجال كفر مي واحد نقطة عيدن كي بربرة تشوقي تلي عبد عزيز إنه كده واقعي هذا عيدن كي لما سومالي تشوقي ويس ديبي وانا ذكر بحينا een wax dagaal ma qaadeyno nidaaya sidii baa lagu daayay sidii baa ay ku soo baxeen burcana sidii bay ku yimaadeen sidii bay ku dhaafeen marka sababta loo dirtay waxay istaraatiijiyad ah de inay isku xidho gobolada bariga iyo gobolada galbeedka bulshadaasi intaas oo dhan waxay qabqabaneysiin maanta idin koow ka bilaabaysan mushkilad ma hayaad koow ka soo bilowdaan wax dhaantaan cidan waxba qabsan marka horta markoo waad mar labaad baan idin ku dhiri gelinayaa waxyaabo badan baa idin kaga imanaya inaad waxa u dul qaadataan waan rajaynayaa sanadka sanadka ka dambeeya insha Allah inaad bug feer qurux badan qabataan waan idin ku rajaynayaa reer berberana waxa lay war ilmada is xilqaamay la shaqeeya oo meesha u soo buuxiya la shaqeeya madax iyo ganacsatana waxaan u soo jeedinayaa ilmada is xilqaamay inay la shaqeeyaan reer berberana waxa lay yahay war akhriska kulli murqmaalka idin ku badane wax akhriska badiya wax akhriya oo intaad murqa ka shaqeysaan in leeg maskaxda ka shaqeeya gobolada marka la xamanayo la ilaada cirgaaba ma akhrinimadii ku xuntahay halkan kale reer berbera la noo berbera maxay ku xunta asal leeri golaad saa loo soo fariisanayaayo mar allah marka arkay qofkaasi inuu qariib yahay waa la aamusiya gas qisa kasta oo la wado waa laga aamusiya marka waxa reer berbera xagga aamusnaanta aad ugu wanaagsan yihiin waxa lay war reer burcow waxa lay reer berbera inta wax akhriyaan bal hadal aanu idin dhageysanay aad baad u mahadsantihiin halka midaan ugu dambeynayaa aan kula kaftamayaan waxa weeya
نو أدام نايف ريبر أرتب بربرا وحلو كتر سنة إني وحلو ريبر بلا عارجيبه إذا كقاعد وحكي لا هذا اللي عبلي وأنا قدر ستة أرتب سوين بنيساي نكودة.